warsaxaafadeed kan oo goordhoweyd ka soo baxay xisbiga mucaaradka wadani ayaa lagu hakiyay liiska guddiyaha xisbiga magacaabay warsaxaafadeed kan oo ku saacay guddoomiyaha kumeel gaarka ee xisbiga mucaaradka wadani xildhibaan cabdulqaadir ismaaciil jirde ayaa lagu hakiyay liiska guddiyadaas kaasoo dhigan sidani ku dhammaan xubnaha guddiyada iyadoo og la siiyey guddoomiyaha xisbiga wadani hoggaanka xisbiga wadani hogaamiyaha xisbiga wadani iyo xogayaha guud ee xisbigaasi ujeedadiisuna tahay hakin liiska guddiyada warsaxaafadeedku sii socday waxaana lagu yidhi kadib markii aan la tashaday murashaxa xisbiga wadani oo xilligan ku maqan gudashada waajibaadka xajka markaan isla qaadanay in dib u eegis iyo sixistaan lagu sameeyo guddiyada la magacaabay waxa la hogaamiyey liiskii guddiyada howleedkii soo baxay uu ahaa mid aan dhammaystirnayn ee islamarkaana qaybo kala duwani ka dhinaayeen sidaa daraaddeedna guddiyadaasi waa la hakiyey mana howlgelayso ilaa la dhammaystirayo warsaxaafadeedkan uu soo saaray guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaradka wadani xildhibaan cabdulqaadir ismaaciil jirde ismaan axmed ismaan star tv hargeysa